waxaan maanta rabaa inaan idiin sheego xaqiiqad dad badan horta naxdin ku noqonaysa. Xaqiiqadaas oo ah xijaabku faral maaha. Cajiib cajiib! Oo maxaa soo wadaa 1400 sannadood muslimiinta way fahmi waayeen miya qur'aankii, oo saxaabatannabiyi sallallahu calayhi wasallam kuwaas ay ahaayeen kuwa ee qur'aanka ku soo degay, adaa ka fahmi fiican miya? Subxaanak! Bal waayaha aa ku dhageysanay qur'aanka sidaa u akhrinaysid, bal namaqashi insha allah. acuudu billaahi min ashaytaan arrajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين ذلك أدنى من أن يعرفن فلا يؤذين ماما قشان waxaan dareenka ilaahay labada dhinac ku abuuray waxaad aragteenee fasaada ma dhaceen haddayna wax lagu abuurayo in la xakameeyo u baahan aynan ahayn si loo xakameeyo wixii kicinayay waa in laga hortagaa haddii kale xargahay goosan baasho tii xargihii goosateena xanuunadii laga qaaday in loo tabar iyo taaglaya waa ogtihiin saas darteed asturaantani kow gabadha badbaaday u tahay dalika adna an yucrafna in loo garto loo aqoonsado qof asturan oo dhowrsoon oo xishood iyo xushmad leh inay tahay oonan qof xun iyo ciyaal suuq iyo tumasho ahayn falaa yu'dayna aan lagu dhibin faduulin iyo maamaagid iyo dhinac ka riixriix iyo isku xoqid loogu dhibi maayo haddii kale hilib bisil waay sababtaa waa loo asturayaa waad ogtihiinna aayadda qur'aanka xijaabku waxay ahayd si aan laay udayayn si aan dhib u gaadhin marka xijaabku hadduu dhib ku keenayo weyn la iska bixiyaa laannu fariidad maaha waa qiyaas qaawanaantu waa shuqul shaydaanka shaqaynti wixii ugu horreeyey ee aadame ibliis uu ku dhibayna qaawanaan bay ahayd aadam iyo xawa oo iska asturan oo jannada isaga jiray geeddii markay cuneen suurat alacraaf ilahi maxuu ku yidhi yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati maxaa ku xiga yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihimaa inuu dharka ka bixiyo cawradooda bannaanka soo dhiga waa cid kasta oo qaawanaan dhiiri geliso ugu yeertana shaqo fudud ma haye meeshii ibliis ka soo bilaabay wadaan weli junuud ibliis waay ciidanka ibliiska iyo shaydaanku ku shaqaysay insa hadday yihiinna shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli ghuruura waay qayb junuud ibliis ka mida waay waa shaqadii shaydaanku uu qabtay ee dhibkii u horreeyey aadam iyo xaawo dharka siibid iyo cawro bannaan dhigu ka shaqeeyey waa maalinkaa laga soo bilaabo shuqul shaydaan weeye ha la isqaawiyo ma halkii lainaga soo bilaabay ee jannada lainaga soo saaray dharka dhiggii ahaa baan dhaqankii shaydaan sii wadnaa seen jannada dib ugu laabanaynaa innagoo tii dharka dhigga lainagaga soo saaray weli dabada sii hayna dee isma qaadan karaan jannadii iyo asturaanteedii iyo nicmooyinkeedii baan rabaa inaad gasho asturaantu asbaabta jannadana lagugu galo shaydaanka iyo dhaqankiisana lagaga fogaaday qayb ka tayadana intaad aragteen ee hadda xijaab la dagaalamaysee qaawanaanta dhiiri gelinaysa askarti ibliis waay askarti shaydaanka waay shaqada meeshuu ka soo bilaabay bay ka soo koorsaynayaan mar walba waxoogay markii la jabiyaba dib bay uga soo koorsaynayaan meeshii koowaad marka shuqulka shaydaankana ilaahay baa inayidhi inna shaydaana lakum caduwun fatakhiduu caduwan shaydaanki inaan iska ilaalinna ahayd shaqadiisii waay saa darteed baa gabadhana asturaantii laga rabaa
dadkii ahalkeedii ahaana asturaanta ilmahoodii inay baraan si jidkii shaydaanka looga fogaado jannadii dib loogu noqdo. Wixii cadowgaa uu kugu sameeyey ee ceebta ahaa inaad sharaf iyo wanaag iyo magac ka sugtana de waa iimaan xumi iyo garaadarro waa, taasna waa loo sameeyey. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.